dalxiis erig kale algaara waa dalxiis oo aan ahayn holiday fasax iyo vacation okay haddaad dhahday tourism jawaabtaada waa saxan tahay dalxiis waa tourism waa tourism dalxiis waa tourism waa saxan erig labaad shaqaalo aa la iska rabaa ama shaqaale shaqaalo ama shaqaale man lagaa rabo workers man lagaa rabo labors okay shaqaale ama shaqaalo aan ahayn workers ama aan ahayn labors okay employees haddaad dhahday jawaabtaada waa saxan tahay shaqaale haddaad dhahday employees jawaabtaada waa saxan tahay waa employees employees shaqaale erig saddexaad ooman ayaa lagaa rabaa ooman aniga waa ooman ahay oo kale okay ooman ooman aniga waa ooman ahay ooman eriga ooman aa lagaa rabaa okay thirsty haddaad dhahday jawaabtaada waa saxan tahay ooman waa thirsty waa thirsty thirsty I'm thirsty waa ooman ahay she's thirsty way ooman tahay erga kale afraad waxaa lagaa rabaa afaysan af leh afaysan sida waxaa lagaa rabaa midida oo kale ama qalinka oo kale afaysan afaysan mididan oo kale kaa rabo inaan wax ku qalo waa inay af leedahay soo ma afaysan tahay afaysan okay haddaad dhahday sharp jawaabtaada waa saxan tahay sharp waa afaysan sharp haddaad dhahday jawaab saxaa keentay waay waxaan rabaa marka afla waxay kasoo horjeedaa erigan afaysan midada qaar way afaysan tahay midada qaarna af ma laha afla aan af lahayn afla okay haddaad dhahday blunt jawaabtaada waa saxan tahay mindida ama shaygaan af lahayn waxaa loo yaqaanaa blunt okay journal ayaa lagaa rabaa journal journalka la akhristo subaxii okay journal okay newspaper haddaad dhahday jawaabtaada way saxan tahay journalka la akhristo waa newspaper waa newspaper okay furka qalinka la iska rabaa furka qalinka furkaana la iska rabaa english maxaa u dhahaa furka ama furayaash oo qalimada okay haddaad dhahday cab jawaabtaada way saxan tahay haddaad dhahday cab jawaabtaada way saxan tahay okay waxaa lagaa rabaa siigo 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 waa boor meesha kale ha aadin siigo waxaan rabaa boorka guriga boor ama siigo okay haddaad dhahday dust jawaabtaada way saxan tahay dust okay dust daaday waa saxan tahay waxaan rabaa qalin qor makiinada qalinka lagu qorto qalin qor makiinta qalinka lagu qorto english maxaa u dhahaa waa makiinta sharpener haddaad dhahday jawaabtaada waa saxan tahay waa sharpener sharpener makiinta qalinka lagu qorto waa sharpener erig ugu dambeeyo waa cagasaar cagasaar guriga marki la galo gaar ahaan guryaasha oo jiifka oo kale ama guriga fadhiga cagasaar uu leeyahay cagasaar ayaa lagaa rabaa luuqada ingiliishiga kusoo qor comment qofkii ugu horeeyana bin ayaan saari doonaa reblin waa loo soo diri doonaa waxaan filayaa inaad ka faa'iisteen tobankan eray fadlan haddaan wasubtaana soo faalo guray inta muuqaalkan kale aan kulmeyno waa macalin cambolo idin leh waxbarasho horumar leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu